wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray ceelasha biyaha siiya magaalada Berbera ee ku yaalla deegaanka Faradeero kala jab iyo waliba Duwar isagoona goobahaasi goob goob u istaagay isla markaana maamulka wakaaladda biyuhu ay warbixin ka siinayeen waxaana ku jiray goobahaasi uu booqanayay ceelo cusub oo hadda uu noqday kuwaas oo la damacsan yahay in beebkooda lagu soo xidho beebabka siiya magaalada Berbera biyaha kadib markii ay kormeeradaasi soo dhamaadeen ayaa waxay isugu soo biyashubteen maamulka wakaaladda biyaha iyo wasiirku xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera halkaasoo ay ku yeesheen shir albaabada u xidhan yihiin ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye oo isagu ka warbixiyey safarkiisan iyo waliba kormeerka uu ku soo maray ceelasha biyaha siiya ee magaalada Berbera bismillaahi raxmaani raxiim salaamanti ilaa shalay waxaanu joognay magaalada Berbera runtii waxaan u nimid muxuu ahaa Berbera waa arkaysaan hawlaha ka socda in korayso oo weliba isbiir ku socoto alxamdulillaah waxaanu doonaynaa innaguna inaynu la jaan qaadno hawlaha ka socda beer u nahay baxdii biyaha waxa kulidee waynu arkaynaa hadda kadib waa dhamaystiran tahay almost wadadii waa dhowdahay magaalada waa turkaysaa inay mar keliya uu si qafyada hawlu inoogu yimaadaan ayaanu sidii iska ilaaliy oo qorshe ka sii yeesha ilaa idinkii de hawlaha khayrka qaba inoo soo socda marka kormeer baan ku soo maray meelo badan oo ka mid a magaalada aanu isku dayayno bal muxuu ahaa assessmentka guud iyo muxuu ahaa surveyinka guud sidii muxuu ahaa sidii hadhow loo gudan lahaa hawsha si dhab yar waxaa kaloo noogu jirtay muxuu ahaa ceelashii Faradeero iyo kala jab iyo dhinacan ay magaalada biyaha uga yimanayeen kuwa kale way xidhiidhsan yihiin waxaa noo harsan waa kala jab kala jabna xaalxaal baa noo harsan inta harsan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa la wareegtay waxaanu hambalyeynaynaa oon leenahay thank you muxuu ahaa contractorkii muxuu ahaa hay-adda keer iyo ciddii hantida usoo dhiibtay wakaaladda biyaha guud ahaanba gobolka iyo degmada Berbera doorkii ay ka qaateen maalinana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waa hawl la wada leeyahay howlahana haddii sidaa laysu kaashado muxuu ahaa muxuu ahaa loo midoobo waxaa la qoobsanaya inay si dhib yar iskaga dhammaan karaan wax walba aad iyo aad baad mahadsantiintaasa maanta idinku yeedho asalaamu calaykum maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group